مجالات كربهار يا حرونت قول كجذو يا ولي بديري وفدو صهر كهاي اسماء وزارة أريمو جذو دولة جولات كجبلنا صدوس فافاين توركان سنين كفير يو وريالنا ورسمي حاج فارح وحا كسو دوية قرون كديارة ده دقمة قربهار يا حرون تقوبل كقدو بلشادة قيبه هذاك لدوان مسؤوليين تمامل كقوبل ككوة دقمة قربهار وفتيقان وهقامين ويقو دوم يكو حقين كاللباد يا قوبل كقدو شيخ محمد حسين إساق القادي إسلامر كان وقيب كاها أقاسمها وساردة أرمها قدها جبلان عبد الرحمن عبد أحمد حبنا كسو دي أقويها ندى دالك أمان تسو قاري دقمة قربهار يا حرون تقوبل كقدو سو دوين كدب مسؤوليين توفتيقا أي saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha garbahaare iimaan adoo kaarshe gudoomiyaha degmada garbahaare iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee gobolka ismaan nur xaj ayaa waftiga ku soo dhaweeyay garbahaare leenahay waa degmadii garbahaare oo u ooman u ciisa qabta horumarka iyo dowladnimada idinkuna soo dhaweyneysa dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada iyo maamulka iyo amniguba idin ku soo dhaweynaya gacmo furan intaa kadib waxaa aad iyo aad sharaf weyn noogu ah in aanu maantay idinku soo dhaweyno garoonka idinkoo isugu jira dowlad goboleedka Jubbaland wasaaraddeedii arrimaha gudaha iyo aqoon-yahano qoraayaal abwaano samaynaya maktabad lagu kaydiyo buugaagta iyo cilmiga laguna qoro oo ka furmi doonta degmada Garbahaare oo iyaduna ah horumar qayb lixaad u noqonaya iyo arrin muhiim u ah degmada Garbahaare agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland gudoomiye ku-xigeenka labaad Sheekh Maxamed Alqaadi waxaan leenahay soo dhawaada dadkan waa dadkiinni dalkan waa dalkiinni aad baan idiin soo dhaweynaynaa waxaana jeclahay ama aan ku faraxsanahay waqtiga uu ka socday labadiisa qayboodba wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqooyin guud u joogay gobolka Jada ka soo bilaabay safarka degmada Doolow ku xigay degmada Luuq haddana jooga caasimada guud ee degmada gobolka Jada iyo gudoomiyaha kala soo maxaa alqaadi oo uu socdo shirka ka dhici doona waxaan ku raadaa 15ka bisha caasimada guud ee degmada Garbahaare waxaan leenahay agaasimihii gudoomiye soo dhawaada agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo aqoonyahan Mahad Shariif Macalin agaasimaha maamulka iyo maaliyadda maktabadda Garbahaare ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkooda maanta ee Garbahaare waxa la heli kara maahan waa waxaan ka mudnayn aad baan ugu mahadcelinaynaa annagu waxaan nahay dhalinyaradiinni waxaan nahay dadkiinni waxaan nahay dadka muraadada u maqnaa waxaan nahay annaga iyo wafdi kale oo martisoor oo nala socdo oo ay ka mid yihiin qoraallo abwaanayaal dad xikmad kule iyo magacba kule ummadda soomaaliyeed waxaan u imaanayna waa waxaan horey u wadnay oo ah in halkan ka daafurno maktabad gudoomiyaha koowaad ee gobolka Jado gudoomiyaha labaad ee gobolka Jado saaxiibkay gudoomiyaha degmada Garbahaare iimaan cabdow kaarshe aqoon-yahanada sharafta leh aynu ka tirsanayn wafdiga aan maanta wada soconnay dhammaan bulshada kala duwan qaybaheeda reer Garbahaare oo maanta halkan isugu soo baxay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo isu soo bixiina maanta halkan aad isugu soo baxdeen waxaa iiga muuqata rajo aad u weyn waxaa iiga muuqata biseyl dowladnimo waxaa iiga muuqata isku tashi bulsho runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa sida qalbiga furan wanaagsan ehelnimada ku dheehan soomaalinimada ku dheehan aad maanta inoo soo dhaweyseen maxamed xuseen isaaq alqaadi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ayaa ugu dambeyntii ka mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey muhiimadda wafdiga safarkiisa salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan oo halkan ugu soo dhaweeyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta waxaan isleeyahay waa maalin aad iyo aad u weyn wafdi ballaaran oo intaan gaarayo
حرونت الجبل كوسو كله وحياة دي أنا وما حد عنا يا صاحب كي مصر عبد الرحمن وجودي فربا كنت حيي إن دولة جبلات كجبل أنا يهور مرجعان عنا الله ساعتين وجاين كي ودم بعيد الموين كتر سن الجبل كجدو بالما دلو دارو بلا حاو شقاين هور مرينات وعادوا بلا ركوا داي إنه ما تسوق جارو مقال ما لحظة قبل كذا يقرب هاري مدن عياس مالين وحنا كلنا يسود وو ورسام حاج فارح راديا هي تي في قدولة قبلات كونفور قلبت تجمد قرب هاري حرون تقبل كذا.